kooxda gooni goosatada ee Yemen ayaa ka tanaasulay ku dhawaaqistoodii xukunka ee koonfurta waxayna ballan qaadeen inay fulin doonaan heshiiskii uu ka shaqeeyay Saudi-gu. Golaha ku meel gaarka ayaa ismaamul ku dhawaaqay bishii Abriil kadib markii ay dawladda dalkaasi ku eedeeyeen inay ku guuldareysatay inay gudato waajibaadkeeda isla markaana ay ka shaqeyso qol ka dhan ah qadiyadda koonfureed taasoo xiisad sii gelisay dalka uu dagaalku la degay ee Yemen. Khilaafka dawladda iyo kooxda koonfureed oo mar xulafa aha ayaa sii adkeeyay dagaalka Yemen ee u dhexeeya dawladda Sacuudiga oo taageera iyo sidoo kale mucaaradka xuutiinta ee gacanta ka hela dawladda Iran. Golaha ku meel gaarka ayaa ku dhawaaqay inay ka tanaasuleen isxukunka ay ku dhawaaqeen si loo fuliyo heshiiska awood qaybsi oo loogu magacdaray heshiiska Riyad, sida uu bartiisa Facebook-ga ku qoray afayeen u hadlay oo lagu magacaabo Nisar Haytam. Mr. Nisar ayaa qirtay in go'aankoodu uu yimid kadib markii Sacuudiga iyo Imaaraadka ay u samreen cadaadis xoogan si ay uga laabtaan go'aankooda. Heshiiska Riyad ee Sacuudiga uu ka shaqeeyey ayaa dhigaya in ra-iisul wasaaraha Yemen uu dawladda cusub ku soo dhiso 30 maalmood gudahood, isla markaana uu bare saab iyo agaasimo amni u soo magacaabo magaalada Cadan. BC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba, si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.